taliska guud ee ciidamada dabdamiska Soomaaliland ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen hadal dhawaan ka soo yeeray madaxda wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Faisal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray. Kadib markii maalinimadkii shalay ay fuliyeen howlgal adag ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee dabdamiska ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda geyiga Soomaaliland, kuna xakameynayay dabka kacay mid ka mid ah dhismayaasha xarunta guud ee tababarada ee jamciyadda mujaahidiinta ee soo yaalla ee magaalada Hargeysa oo masaafaan waxba ka durugsanayn xarunta guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa. ayaa waxa intaasi kadib saraakiil u hadashay taliska guud ee ciidanka dabdamiska warbixintooda ku soo dareen inay badbaadiyeen lacag iyo sidoo kale hanti kale oo taalay mid ka mid ah dhismayaasha xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa oo dabka kacay, iyagoo xilligaasi ula jeeday. Waa sidii hadda warbaahinta u sheegeen, xarunta jamciyadda mujaahidiinta Sooyaal waa xid goobta ay gurmadka maalinimadkii shalay ay ka fuliyeen. Waxa intaasi kadib xilli hore oo saaka ku waabarisay si ay ugu kuurgalaan xaaladda dhabta iyo sixidda khaladka dhacay. Saraakiisha ugu sarreysa taliska ciidanka dabdamiska Soomaaliland oo warkacayo sareeyo guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo agaasimaha guud ee ciidanka dabdamiska Soomaaliland Cabdiqaadir Cumar Xaashi waxaanay booqdeen goobta uu dabku ka kacay, iyagoona intaasi kadib u soo gudbay xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa si ay uga raali geliyaan khaladka dhacay ee ku aadan in wakaaladdu gudatay. Maxamed Cali Daarood, maraayaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saraakiishan ka socota taliska ciidanka dabdamiska Soomaaliland, iyaguna halkaasi madaxda ugu sarreysa taliska ciidanka dabdamisku ka beeniyeen warkaasi ku aadan in xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa ay gubatay, raaligelinna ka siiyey madaxda wakaaladda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 7-aad 2018, waxaanu halkan wakaaladda biyaha Hargeysa xafiiska maareeya wakaaladda u fadhinaa inaanu sixitaan iyo maxaa la yidhaahdaa dib u baahin ku sameyno dhacdo shalay ka dhacday xarunta jamciyadda Sooyaal ee ku qabsan wakaaladda biyaha Hargeysa qaybteeda tababarada ama vocational training centerka la yidhaahdo, oo abaaro 6:45 subaxnimo shalay isniintii 9-kii bishii 7-aad uu dabka kacay bakhaar ka mid a bakhaarada ay agabka iyo hantida ay dhigtaan. Halkaasi oo sida ay noo xaqiijiyeen madaxa qaybta jamciyadda Sooyaal qaybteeda tababarada Cabdirasaaq Jaamac Xuseen Mujaahid Cabdishaani ninka la yidhaahdo, iyo sarkaalka ka hooseeya ee la yidhaahdo Xasan Yuusuf oo ah ninka kaydka iyo bakhaarada u qaabilsan iyo ilaalintoodaba, ay taalay bakhaarkaasi dabku qabsaday alaab, raashin iyo mushahar qadarkiisu dhan yahay 9,000,000 oo ay lahaayeen 122 xubnood oo ah dadkii ama waalidiintii iyo agoontii ay mujaahidiintii SNM kaga dhinteen dagaaladii, oo lagu quudiyo 122 ka qof. Raaligelin aanu ka bixinayno maxaa la yidhaahdaa mowqifkii amba meesha dab ka dhaceen inaan taasaxnaan maanta shirka aanu ku qabannay. Marka sidii hore warku u baxay ahayd wakaaladda biyaha ayuu lacag ka gubtay, taa wasaxina waanan ka raali gelinaynaa. Mana ahayn maxaa la yidhaahdaa wakaaladda biyaha meeshu dab ka dhacay iyo lacagta gubateen wakaaladda biyaha meel ahayn. Sawalaasimuu sheegay waxaa lahaa jimcida Sooyaal baa lahaa, soo idiin sheegay 9,000,000 iyo 600 baa meesha yaalay, 6,700,000 baa kaga gubtay. Dabdamisku markay yimaadeen meesha waxay nabadgeliyeen 2,360,000,000 oo shilin, waxay nabadgeliyeen agabkii meesha yaalay, waxay nabadgeliyeen gurigiiba nabadgeliyeen. Markii dabka la baqtiinay Sooyaal ayuu dab kale nagu dhacay. Markaa degdegii iyo labadii shaqo oo kulantay ayaa in yaro degdeg ka dhacay, markaasa la qalday mowqifkii. Dhankiisa waxaa ajiibay raaligelinta ay ugu yimaadeen saaka Maxamed Cali Daarood, maraayaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Qaranka dabdamiska Soomaaliland iyo wakaaladda biyaha Hargeysa ay leeyihiin wada shaqeyn ballaaran oo midba midka kale u yahay runtii lafdhabar. Waynu ognahay ciidanka qaranka ee dabdamiska Soomaaliland waa naftood horeyaal, yacni badbaadiyay nolol fara badan, qiimo fara badanna shacabkana ugu jira. Shacabka reer Soomaaliland guud ahaanna ay ogsoon yihiin waxay u tareen intii ay soo kordhiyeen, intii la aasaasay ciidanka dabdamiska, iyo inta nafood ay badbaadiyeen, iyo inay mar kasta heegan u yihiin 24 saacba badbaadinta maxaa yidhaahdaa nafta shacabka reer Soomaaliland guud ahaanba. Waan uga mahadcelinayaa soo booqashadeena soo booqdeen.
waxa jirtay dhacdo ciidanka dabdamiska shalay ay ka shaqeeyeen oo ahayd badbaadin meel dab ka kacay oo xarunta mujaahidiinta Sooyaal oo ku dhagsan wakaaladda biyaha Hargeysa halkaas oo in yar oo ka dhacay iswaydaarasho maadaama xarunta la jaartahay wakaaladda biyaha Hargeysa meeshuna aanay lahayn board muuqda halka mujaahidiinta ee Sooyaal taas ay keentay warbixintii inamadii qoray warbixintu ay u nisbeeyaan dabkii wakaaladda biyaha Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable Hargeysa